waxa uu ku faraxsan yahay oo uu dabaaldegaya geerida aabihi innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun bal marka hore muuqaalkan ila daawo hore dhammaanta la jambaa dhintay burgal aabahay baa dhintay maanta ninkii adduunkaani keena dee la jan geeridiisu looma ooye waa loo dabaaldegaaya sida caadiga khamri ma cabbo laakiin maanta shaambeyn baa madaxa ka jira commentigay waxaasna oohin yaan ku arkin meeshaan oohin loogama baahna ma garatay marka waxaa ii samaysaan burgal ku soo qora commentiga burgal maanta kabacdina imacaynka waxa uu u dabaaldegayaa oo uu ku faraxsan yahay geerida aabihii aabihii geeridiisa ayuu u dabaaldegayaa oo uu ku faraxsan yahay oo wuxuu leeyahay shaambeyn baa cabayaa maanta waxa weeye cabitaankan u badsanayaa allahu akbar waxa uu ku faraxsan yahay oo uu u dabaaldegayaa waxa weeye geerida aabihii isaga dhalay xitaa mar qura ma uusan odhan ilaahay ha u naxariisto jannada allaha ka waraabiyo iyo duco warkeed badaa laakiin wuxuu leeyahay maanta qamra ma cabba laakiin waxa weeye shaambeyn baa madaxa ka jaraya kolley ma garanaya anigu shaambeynka inay tahay qamre aad u badan ee inay tahay cabitaano kale kolley anigu ma garanayo shaambeynka wuxuu kala jooda laakiin waxa uu muujinayaa in uu ku faraxsan yahay geerida aabihii oo uusan ka xumeen waxaa leeyahay aabbahaa laba jeer ayuu geeriyooday markii koowaad ee aabbaha uu geeriyooday waa markii adiga uu ku dhalay waa markuu adiga ku dhalay ee adif ka timi aabbahaa marka ayuu geeriyooday intii ka dambaysayna wuxuu iska ahaa mayd soconaya maantan oo sheegaysana waxa weeye tii xaq ahayd ayaa u timi ilaahay ha u naxariisa isaga ma uusan odhan laakiin maadaama aabihii uu nin muslin ahaa waa inaynu annaga u ducaynaan aynu idhaahna ilaahay ha u naxariisto aabbaha soomaaliyeed oo geeriyooday ilaahay ha u naxariisto jannada allaha ka waraabiyo xaqiiqdii marka waxa weeye waxaan oo kale jirkaaga uu ilaahay ka beero ma jiro xanuun ka weyn dadku inta badan waxay isaga ducaystaan ilaahu ubad nasi laakiin intaad ilaahu ubad nasi aad ku ducaysan lahayd waxaa kaga wanaagsan aad ku ducaysato ilaah ayow ubad aakhare iyo adduunba ina anfaco allah ayow nasi allah ayow inasi qofka markuu geeriyooda saddex waxyaaba camalkood ma ahane inta kaloo dhan waxa weeye way ka go-aan qofka hadduu ahaa qof waxa weeye ka tegay dhaxal diineed oo dadkii waxa weeye diinta u baray dadkii diinta u baray ee uu macalinka waa diinta ay sii faafinayaan iyo dadaalkii diineed uu sameeyey qofka hadduu ahaa qof dadaal diineed sameeyey oo waxa weeye dadka diinta baray oo cilmiga baray cilmigii iyo diintii uu dadka baray inta la intifaacsanayo oo waxa weeye ay sii socoto dhaxalkiisa uu sii socdo waxa weeye qofka ajir baa u soconaya sidoo kale ceel maawiya ninka qoda ceel waqaf ah oo ilaahay dartii ah oo la kalayn cid weliba cabbaysana ninkii qoda oo biyihii asaga waxa weeye uu qoday waxa weeye cid weliba ay cabbaysana inta biyaha lacabayana waa u soconayaa ama waxa weeye masaajid wax ku darsado ama qofkii ceel qoda masaajid dhiso waxyaabaha waqafka ilaahay dartii ah qofkii waxa weeye baxsado intii waxa weeye dadku adeegsanayaan gadaashii way u soconaysaa ajirka sidoo kale caruur wanaagsan oo saalixiin ah oo usoo duceeya oo markay salaada tukadaan u duceeya oo mar weliba waxa weeye ilaahay dembi dhaaf iyo ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno u weydiiyo qofkii ka tagana waxa weeye mar weliba way u soconaysaa ajirka oo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxa weeye gaarsiinaya laakiin markaad kan oo kale ka tagta maxaa kuu soo kordhay maxaa duca oo aad ka filanaysaa xitaa geeridiisii ayuusan ka jaxanjixin oo uusan marna odhan ilaahay subxaanahu watacaala aabbahay ha u naxariisto waxaan leeyahay jirkeenna ilaahay subxaanahu watacaala caruur saalixiin oo wanaagsan oo aakhari adduun ba inaanfacda allaha ka beero waxaan oo kalena waxa weeye allah inaga qabto ninkan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada adeegsada barta tiktoga muuqaalkiisa ayaa laygu soo sheergeeyey deetana dib baa u raacay wuxuu iska dhigaa qof dhaqan qof dhaqanka iyo hidaha soomaaliyeed noolaynaya oo waxa weeye dadka usoo gudbiya dhaqanka iyo hidaha soomaaliyeedna ma ahan caasinimo kamid ma ahan caasinimo kamid ma ahan waxyaabaha noocaan ee waxa weeye aad ku faraxsan tahay ama aad u dabaaldegayso dhaqanka soomaaliyeed kamid ma ahan waayo dhaqanka soomaaliyeed waa diinteenna suuban ee islaamka dhaqanka soomaaliyeed waa naxariis iyo damqasho laakiin tan oo kale kamid maahan iska daaya aabbahaa iska daa waalidka walaalaha iyo ehelladaade qof islaam ah ayaa markuu dhinta
قف إسلاما وحتى هذا الجرنين أيام مركز جيري دي سمع قشة أيات كان حيسا وقلبي جو كحنون أيه كورنيك جيري أبيه قدب بلد جي إيمان تدوني إنه مجرنا يسا عبيتانه يا إلهي وكورة يا هاي هولنا إنه عبيتانه أصميستو باشالو راحيستو دوني يقبل كورن مركم حيو سو كردين أيه نين كان يأكله دعانك وشجر أيه محو نقول أيه dib baan u sii raacay markii muqaaladiisa la soo diray waxa ka dad badan sidoo kale ku eedeynaya ninkan inuu yahay qoloyinka dadkii magarnaysa inuu ku nool yahay talyaaniga sidoo kale uu ka mid yahay dhalinyarada magarnaysa ee diinta mar hore ka fasahaday oo waxyaalaha qoloyinka la yiraahdo mulxidiinta kamida taa magarnayaa anigu kuma la dabaabi kara mana hubo warka laakiin sida cad ninkani waxa ka muuqanayso in dhaqan iyo diin aysan ku jirin waayo diinta islaamka waa naxariisasho dadku markuu qofka geeriyoodo waxa laga qof dadka markuu qofka geeriyoodo waxa loo diiday baroorashada iyo qaylada malaa zaidka ayaa la diiday laakiin qofka islaamka ah markuu qof jirkiisa ah ama walaalkii ah ama muslim uu garanayo u dhinto qasab uu damqanaya uu ilmeynaya way xanuujineysa laakiin ka waran ninkii aabihi geeridiisa u dabaaldegayo oo ku faraxsan ninka geerida aabihi doonayo magarnaysa ilaahay wuu ninka geerida aabihi u dabaaldegayo oo ku faraxsan ninka geerida aabihi doonayo magarnaysa inuu qamro iyo cabitaano u cabo oo waxa weeye habeenka uu dabaaldeg sameeyo oo waxa weeye maanta lijan baadintay waa loo dabaaldegaya kullay isaguna laga ma sugayo in uu dhalo carruur magarnaysa isaga u duceyso oo tiraado aabay allah u naxariisto tiraado kulay laga sugi maayo sida aabihi markuu geeriyooday isagoo qamriga u dalbaday oo waxa weeye uu doonayo inuu u baashaalo ayay caruurtiisuna isaga markuu geeriyooda waxa weeye qamri iyo xashiish iyo ilaah hayo ku reen daroodo inay dalbadaan ahabeenka u dabaaldegi doonaan waayo qof waliba wuxuu beertay ayuu helaya qof waliba wuxuu beertay ee uu dunidan kaga tagay ayuu helaya laakiin waxa weeye inaad adigu aabaha u duceen weyday inaad aabaha waxa weeye geeridiisa u dabaaldegtay adiguna caruurtaada ku soo duceyso ma aha wax suurta galayo wax suurta gala wax macquul gala ama suurta gala ma ahan wadameyti ilaahay subxaana wa tacaala hanuuni hidaaya allah ina siiyo dadka noocaana ilaahay soo hanuuniyo oo qalbigooda ilaahay ha soo hadiyeeyo inaguna dhamaanteen baa allah ina hanuuniyo lijan baa dhintay waa loo dabaaldegayaa kulay isaguna lagama sugayo in uu dhalo caruur magaraysa isaga u duceyso oo tiraado aabay allah u naxariisto tiraado kulay laga sugi maayo sida aabihi markuu geeriyooday isagoo qamriga u dalbaday oo waxa weeye uu doonayo inuu u baashaalo ayay caruurtiisuna isaga markuu geeriyooda waxa weeye qamri iyo xashiish iyo ilaah hayo ku reen daroodo dhan inay dalbadaan ahabeenka u dabaaldegi doonaan waayo qof waliba wuxuu beertay ayuu helaya qof waliba wuxuu beertay ee uu dunidan kaga tagay ayuu helaya laakiin waxa weeye inaad adigu aabaha u duceen weyday inaad aabaha waxa weeye geeridiisa u dabaaldegtay adiguna caruurtaada ku soo duceyso ma aha wax suurta galayo wax suurta gala wax macquul gala ama suurta gala ma ahan wadameyti ilaahay subxaana wa tacaala hanuuni hidaaya allah ina siiyo dadka noocaana ilaahay ha soo hanuuniyo oo qalbigooda ilaahay ha soo hadiyeeyo inaguna dhamaanteen baa allah ina hanuuniyo.